أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند كسر دواد ورقا بينما أعلن سيدة ميديا وهابي إنما أربع سوغلي سقود باح ساسي أي نوصو صعدو فضلاً نلاتشوك حق حساسي الرئيس الوزاري هوري صوماليا حسن علي خيري ودكت دي قود درما دحوينا وقتي كدعي محمد عبد الله فرماجو إسلام مركاسينا قرب حوغن سي رئيس الوزاري محمد حسين روبيل إسلام مركاسينا أو شيغي إن أو دالك أسيغا إمين كحكوما لونا باهاي إن دورشاد أو سيد دك دك أو سيوضو رئيس الوزاري هوري صوماليا حسن علي خيري أيا مركي أوه الرئيس كهدلي خلافك مدوين كي أوه دم بي يي أود حير رئيس الوزارة صوماليا محمد حسين روبيل يما دحوينا وقتي وكدما ذي محمد عبد الله فرماجو muddooyinkii la soo dhaafay waxaa dalkeena ka dhacay xaalado aan qaran ahaan noo qadmin bulsho ahaan noo qalmin oo aan dhamaanteen ku qasbanahay inaan qayb ka noqono xal u helida ayuu yiri xasan cali khayre ra'iisul wasaare hore soomaaliya ayaa sheegay inuu aad ugu xun yahay khilaafka u dhexeeya ra'iisul wasaare roble iyo farmaajo isagoo sheegay inuu khilaafkani dalka u horseedi karo dib u dhac ballaaran waxaan aad ugu xumahay khilaafka siyaasadeed ee ka dhex jirta xafiisyada dalka ugu sareeya waxyeelo xoog leh ayay u geysteen dalka waxaa luntay xasiloonidii dalka waxaa dhaawac gaaray dhaqaalihii dalka waxaa halis galay hay'adihii ammaanka waxaa sii daciifaya rajadii beesha caalamka ay ka qabtay geeddi socodka dowladnimada soomaaliya ayuu yidhi xasan cali khayre ra'iisul wasaare hore soomaaliya ayaa sheegay in khilaafka madaxweyne farmaajo ra'iisul wasaare roble uu saameyn xoog leh ku yeeshay doorashadii la filayay inay dalka ka dhacdo taasina ay fursad u noqotay kooxaha argagixisada ah ee ku howlan daadinta dhiigga soomaaliyeed wuxuu ku baaqay in si degdeg ah loo soo afjaro khilaafka u dhexeeya labada mas-uul waa roble iyo farmaaje khayre ayaa ugu baaqay ra'iisul wasaare roble iyo madaxda maamul goboleedyada inay dedejiyaan doorashada si dalka looga badbaadiyo xaalada halis ah ee uu wajahayo xalka soomaaliya waa hal mid oo keliya laba ma ahan saddex ma ahan xalka waa doorasho waxaan ugu baaqayaa ra'iisul wasaaraha soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka inay dedejiyaan doorashooyinka iyo in wax walba la iska dhigo oo muhiimad la saaro doorashada si dalka looga saaro xaaladaha cakiran waxaan sidoo kale guddiyada doorashooyinka ugu baaqayaa inay shaqadooda u gutaan si hufan ayuu yidhi khayre ugu dambeyntii khayre ayaa xubnaha beesha caalamka ugu baaqay inay ra'iisul wasaaraha iyo guddiyada doorashooyinka kala qayb qaataan fududaynta doorashooyinka iyo bixinta dhaqaalaha ku baxaya doorashooyinka ayuu yidhi si kastaba ha ahaatee maadaama khayre uu iminka dusha u saaray ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble awoodda dalka iyo horay u wadidda qarannimada soomaaliya taa waxay caddaynaysaa in madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdilaahi farmaajo keliya uu filla soomaaliya iska dhex fadhiyo islamarkaasina gebi ahaanba howlaha qarannimada u deeyo ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble anigoo ah murashax xildhibaan sikiriye nuur saajin cabdillaahi oo ku hadlaya dhammaan afka murashaxiinta beesha cali siciid ee leh kursiga tirsigiisu yahay 229 waxaan aydsanahay go-aanka beeshu ay halkan kala wadaagtay warbaahinta iyo baaq ay dirayso waan ayidayaa sidoo kale waxaan ugu baaqayaa walaalkayo sugulle cabdillaahi cismaan reerka wuxuu yeeshay 10 shir shirkan waxaan maleeyaa hadaanu kii 12aad ahayn 10 shir oo hore uu yeeshay dhammaan murashixiinta kursigan hunguriga ka hayo hanka siyaasiga leh way soo fadhiisteen walaalo waxaanu ka codsanaynaa kursiga reerba iska leh rabbi baana haya kursigaagu gada ma yaalo bay dhabana ma yaalo kursigaagu halkan buu yaalaa inta halkan fadhiid u dhex yaalaa walaalow tolka soo dhex fadhiiso oo la mid noqo murashixiinta kale reerka kaalay ergi qaybsina la yeelo waxaan kaloo aan ugu baaqayaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka mahdi guuleed khadar inuu tixgeliyo cabashada iyo baaqa beesha uu faragelinta kursiga uu ka daayo iyo afduubka oo marnaba sidoo kale aadan marnaba haba yaraatee waxaan ugu baaqaynaa ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha aqalka sare waan u sheegaynaa inaanu mudane mahdi guuleed khadar aanu dhex ka noqon karin arrimaha beesha sidaa darteed duqbaa geel loo tumaayo guddoomiye cabdixaashi adaa ah odaygii siyaasiyiinta somaliland ugu meeqaamka sarreeyey ugu da-da weynaa ugu muwaadinsanaa ugu soomaalisanaa in badan baa beeshu iyadoo aan midh ka maqnay inta halkan joogta badankooda 77 fagaaraha kaaga mudaharaadayeen kuguna taageersanaayeen intaad cadaaladda raadinaysay maanta aadna inaad cadaaladiiyo saa'id hesho
بشنو يعني عدالة الرأ أي ثمان شركة على سو على طول بهين تكون سو مريسو سو عن مريسو وحبلنا قرية قرطيسة قرية قرطيسة إن بشو سو يستأجر دوتو كل مظهرات دوتو إلا ينت عدالة هنا أنا كور رقاق دونين وأيو عدة لقلا حساب تمية عدة أنا جمانتها أنا دبتها جنهاي إيه أنا بربر تاجنين إيه عدالة مركود واقعي كقيلني ميكروفون كقصتي إيه لسيتي وأنا جا يدا ما بيشودن سيدوك على رئيس الوزراء وحلا رئيس الوزراء إفي آخره أديا قاضي مسؤولية يو عدور شوينكا يو مسؤولية سيدي عدالة وهي لله المرشحين تو أيو أيو سنان هايين ترتن حرة وحلال أن عندنا الله أفضل بلهين ولكن مركل وحوق سعلي ربع قرن ما تكفر لديه صاحي أما ولال غير خور كالي سلام عليكم فضلا دب أدور كيني هوري على سيد الميديا حوق حساسية تلي حجار ولغو ايدي يشير قول كي أفضوب كوضيال دقن حلبان بنانك كيني سرطة كدن بيسي حلبان علي شيخ عبد الله علي أفقوي أو شير جرائد قبتي آيات الياع إذا مدى بوليس كصوماليا جنرال عبد حسن حجار كو ايدي يين ودك مدى أفقوي كسو أفضوب تي نبدونو waxa uu sheegay in markii hore odayaasha looga yeeray todobaad ka hor in uu la kulmo taliye xijaar hase yeeshay shirqool loo maleegay loogu taxabay xabsi ayada oo si bahdil ah loola dhaqmay odayaal dhaqan sida uu sheegay CID-da markii lageeyay odayaasha dhaqanka wuxuu idhahay soo noqo hal saac ama laba saac kadib arintani wax weyn ma aha odayaasha wax yar ayaa wareysanayna waana soo deynayna arintani ma dhicin maalintii markaan tagay afar saac waxaa dhacay bulac inuu meesha ka maqan yahay oo odayaashii kabaha laga siibay oo xabsiga la wada geliyay ayuu yiri Cali Afgooye maalintii kale ayaa subaxdii u tagay Master Bulac oo CID-da ah iyo odayaal ka soo jeeda degmada Afgooye wuxuu noo sheegay in waxba jirin oo baaritaan yar lagu sameynayo odayaasha oo uu tuhu ku jiro waxa uu sheegay in odayaasha ahayn shabaab aniga waa cadowgeyga aniga waa cadowgeyga shabaab ayuu yiri sidoo kale waxa uu sheegay in arrinta loo xiray odayaasha ay tahay mid siyaasadeed si sharci darro ahna ugu afduuban yihiin taliye xijaar iyo bulac sida uu hadalka u dhigay waxa uu baaq cod dheer ah u dirayaa ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble oo uu ka dalbaday in uu soo farageliyo arrinta odayaasha uu sheegay inay si sharci darro ah ugu xiran yihiin master xijaar ugu dambeyntii waxa uu sheegay in mas-uuliyadda wax kasta oo soo gaara odayaasha dhaqanka dusha u ridanayo taliye xijaar kuwaasi oo si shirqool ah ugu taxabay xabsiga sida uu sheegay fadlan hadii aad ka qayb qaadanaysid ra'yiga calan sida media ee ku aadan khilaafka ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble iyo madaxweynaha waqtiga ka dhacay maxamed abdullahi farmaajo waxaa lagaaga baahan yahay in aragtidaada aad ku soo koobtid 3 daqiiqo oo kaliya mar hadii ay ka bataan way nagu adag tahay inaan qaadano ku bilaaw calan sida media magacaaga iyo halka aad joogtid waad ku mahadsantihiin sida sharafta leh aad ugu soo qayb qaadataan ra'yiga dadweynaha ee warbaahinta calan sida media inta aan ka gaarno markasta waa soo deyneynaa inta aan soo deyninne waxaan isku dayeynaa in mar kale aan ku soo qaadano barnaamijyadeena aad ayaad u mahadsan tihiin walaalaha ku tixan calan sida media fadlan nala joog dagaysto ogow hadaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka